madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi wuxuu wareegtay madaxweynaha xilka qaadista iyo magacaabis ku sameeyay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana wareegtay madaxweynuhu dhignay sida tan ujeedada xilka qaadis ku Cabdixakiin Siciid Bustaale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sida aad la socoto xilka qaranka ayay dabcigeeda tahay inay meerta noqoto sidaasi darteedna waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay xilka qaran ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland ujeedada magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waaya aragtinimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan marka aan sameeyey la tashi waxaan go'aansaday kow in Dr. Roble Muuse Cabdi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland laba in Dr. Maxamuud Yuusuf Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland allah mahadle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka